புனித ஓடன் இலைக தோரே ரயிம் நசியோ திக்மாத ஆப்பிரிக்கா பரிதுசா இஃப்டின் கதார் بسم الله سيدا ادلس اوتامبو وحان كسو غارني كسو غارني مغالده تن كولومبوس اوهايو اريمو سيانو لا كولانو كوميونيتي غان بلارن اي كنول ديغان كان ما دام كان نيميد ان حلبان قرن او كان نيميد دلكي مره دي عرده تن ليمادو inkastoo oo markii aan iimaaneynay arimo family iyo arimo aanu sugu nimid hawlba ay ku wada jirtay inaan halkan nimaano haddana mar haddii aan nimid inaan dadka community-ga ballaaran halkan degan aanu nimaano oo nus wareysano oo uga warbixino arimaha dalkii runtii sidaad ogtihiin dalka dhib badan buu soo maray sanadkii waxaa lagu jiraa 23-aad burburkii nasiib darrada ahaa ee dalka ku yimid waxaan is leeyahay waqtiyadii ugu rajo fiicnaa in wax iska xal loo helo deganaasha la'aanta iyo amniga burburay iyo kala dambeyn la'aantii si lagu soo celin lahaa dalka oo lagu soo dabaal lahaa ayay ahayd mid tan sanadkan sanadkii dowladdii ka dhisantay 2012-kii dowladdan hadda ka jirto sababtoo ah waxay ahayd dowladdii koowaad ee ku meelgaarnimada looga baxay markii koowaad ay ku meelgaar tahay waad garanaysaa dowladihii ka horreeyay dowladda tan oo ilaahiyo ka soo bilowday carte 2000 ay ku xigtay dowladda cabdiqaasin ay ku xigtay dowladdii imbagaati madaxweynaha ka cabdullaahi yuusuf allah u naxariiste ay ku xigtay midi sheekh shariif iyadana jabuuti lagu soo dhisay waa dowladdii afraad xukuumaddii afraad weeye dowladdii afraad dowladda tan hadda dhisan oo annagana arkanahay xildhibaanada waxay uga duwan tahay oo ugu weyn waxaa weeye dowladda tan dowladdii ka baxday waqtigii TF transitional time-kii oo heshay ictiraaf dowli ah inay tahay dowlad madax bannaan oo sovereignty-geeda leh oo fishinkeeda ku muddaysan yahay afartaa sano oo la rabo dalka in looga saaro ku meelgaarnimadii la rabo dalka in looga saaro waqtiga asaga ah oo lagu gaaro waqti lagu diyaariyey abni iyo kala dambeyn loona diyaariyey dalka xasilooni ku geli karo doorashooyin dadka u dareeraan oo soo doortaan inkasta oo iska gaabisyo iska jiraan oo ma sahlana dal burburay wax walba burburka burburka wuu sahlay wax la burburiyo laakiin dib u soo celinta wax sahlan ma aha hakisyo fara badan iyo culaysyo fara badan iyo dabinno fara badan iyo faragelinno fara badan wax fara badan baa iska jiro balse rajadii ayada ahayd oo ahayd dalka inuu galo 4 sano kadib weli waa jirtaa haddii iskaashi iyo wada shaqayn iyo dadaal iyo ummadda soomaaliyeed u diyaargarowdo inay gacan siiso dowladda la helo sidaan is leenahay waxyaalaha fara badan baa jiray dalkii oo la gaaray qodobka kale oo rabo inaan xuso waxaa weeye inkasta oo deegaano fara badan oo la rabay in kala dambeyn lagu soo celiyo ama
nimanka hadda xagxigeenka ah ay ka taliyaan oo la rabay gacanta dowladda inay soo galaan aysan weli jirin ay weli jiraan oo ka gacanta ka maqan yihiin for example haddaan usoo noqdo gobolka gado ilaa iyo shan degmo lix degmo ka kooban yahay shan degmo ayaa horey looga xoreeyey oo gacanta dowladda kusoo noqotay inkasta oo weli magaalada baardheere iyo buurdhuubo ay ka maqan yihiin gacanta dowladda meelo dhexdhexaan ay iska jiraan oo iska iyaga laftooda u baahan in abniga iyo gacanta lagu dhigo haddana waxaan rajo ka qabnaa lixda degmo ee gado inay kulligood isu furmaan ilaahay idankii muddo gaaban oo markay ugu dambayso sanadka soo socdo qaybihiisa hore noqon karo ayaan rajo ka qabnaa waxyaalaha kale oo guulahoo la gaaray waxaa ka mid a maamul goboleedkii gobollada jubbooyinka oo in muddo ah khilaafaad ama ka jiray ama aragtidiisa lagu kala duwanaa waad la socotaan oo in hadda lagu soo gabagabeeyey dowladdii iyo isku afkarteen iyo maamulkii kumeelgaarka ee jubba shirarkii muddada soo socday ee looga wada hadlahayay arrinta iyada gaar ahaan shirkii ka dhacay magaalada addis ababa ee arrintaa lagu soo gabagabeeyey lagu gaaray looguna gogol xaarhayay sidii maamulkaas muddo laba sano gudahood ugu yaraan ugu badnaan laba sano gudahood in maamul goboleedkii jubbooyinka lagu dhiso loona sameeyey road map qodobo lagu gaarhayay sida iyada qodobo lagu gaarhayay oo ka mid ahayd shir dibeeshiineed inuu ka dhaco magaalada muqdisho kadibna shir kale oo dadka shir kale oo dadka ay si niyadsami ah isku uur xaaranhayaan oo loogu nabdinhayo oo ay ku heshiinhayaan sidii ay ama u qaybsan lahaayeen ama dadka ay ku walaaluubi lahaayeen looga dhisi lahaa loogu qaban lahaa magaalada Kismaayo waxaa taa weheliyo guddiyaal in loo magacaabo sidii ciidamada ku dagaalamay magaalada Kismaayo oo qaar banaanka uga baxeen laisugu soo celin lahaa oo loogu soo celin lahaa magaalada Kismaayo oo loogu nabdin lahaa ciidamada labada dhinac dhanka kuwa banaanka uga baxay oo dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo oo beelaha ku dagaalameen uga baxay iyo kuwa hubaysan oo magaalada joogo si loo nabdin lahaa oo ciidan qaran looga wada samayn lahaa arrimahaas waxaa weeye kulligood marka la isku soo gabagabeeyo waxaan leeyahay waa guulo la gaaray weeyo runtii haddii arrintaas lagu guuleystayna waxaan is leeyahay waxaa weeye culays fara badan oo taagnaa oo koonfurta Soomaaliya ka jiray ayaa xal loo helhayaa magaaladaas deegaanadaas jubbooyinkana dhib intii ugu filan dagaal sokeeyey iyo qolo mar ay wax isbiday oo awood iyo xoog inay wax ku muquuliso ay dabacday 23 sano wax badan bay soo mareen kulligoodna qolo wax ku gaartay ma jiraan ama waxay ay marka iyada ku haaminaysay gaartay waxa kaliya oo guul ugu gaari kara waxaa weye dadka deegaanka u wada heshiiyo oo isku afkarto haddana dariiqa isaga habad moodaa inay tahay gabagabada midda lagu go'aansaday oo heshiiska ku socdo arrimaha waan rabo inaan caawo ka hadlo arrimaha ugu waaweyn waa kuwa iyagaa waxaa kale oo rabaa inaan intii aana ka soo maqnay muqdisho ama dalkii kulley sidaa la socotaan waxaan maqlaynaa xoogaa khilaafaad inuu soo dhex maray xukuumaddii iyo madaxweynaha
ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku saabsan xagga wada shaqayntoodii iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha oo la yiri motion baa laga keenay. Weli arrintaas waa arrin taagan sida aan la socono oon maqlayno. Runtii waa iska nasiib darro soo korortay sababtoo ah khilaafaad dadka waa ka soo daaleen. Horey baa intaasoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is wada qabsadeen. waxa muhiimka ahna waxaa weeye oo dowladdu u baahan tahay in la wada shaqeeyo oo dad wada shaqayn karo oo ay wada shaqeeyo oo dadka hawsha dalka u taallo la qabto ayaa muhiim ah. oo nin walba uu qaxan yahay sharciga uu qeexayaa mas-uuliyadda uu ku leeyahay maamulka dowliga ah lagu xushmeeyo oo uu qabsado way waxa loo baahan yahay. haddana waxaan ku boorinaynaa waxaan ku boorinahayaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ama ha noqdo madaxweyne ama ha noqdo prime minister mas-uuliyadda siduu sharciga qabo qolo walbaba qof walba waxa uu sileeyay in lagu qadariyo oo wada shaqaynta iyo dalka si loogu shaqayn lahaa cadow in ku filan iyo hakisya in ku filan iyo faragelin in ku filan dalka waa ka soo rogo waana haysataa in lagu dadaalo. midda iyadaa weye middaan ku boorinahayo oon ugu baaqayno mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda. haddee mar haddii taa iyada la waayana kulley dalka sharci baa uga degsan sidii lagu kala saari lahaa lagu xallin lahaa khilaafaadka jiro markaasna haddee baarlamaankay u taallaa hawshaas kulley oo baarlamaanka libaanada qaranka kutubka waxay u maareen u dhaarteen waxaa weeye dalka inay daacad u yihiin iyo ummadda iyo mas-uuliyadda ay hayaan. hadbana sida ugu fiican oo dalka dantiisa ay ku jirto dadka iyo diinta dowladnimo inay ku hoggaamin doonaan dastuurkana sida iyadu yuu qeexayaa marka. laakiin uma baahno muddo dheer oo jiitanto oo la asxaahaysto oo dalkii hawl ka socon weyda waqtigaa waad garan kartaan dadka soomaaliyeed arrin ay hadda aad soo dhoweyn hayaan ama danayn hayaan ma ahan. marka haddii ay noqoto xukuumadda iyo hadday noqoto madaxweynaha iyo haddii ay noqoto ra'iisul wasaarada oo ayagu dhammaantood intaasoo dowladda isku ah waxaan ugu baaqaynaa arrintaas si ay ku soo afjarmi lahayd oo dalka dhibka looga saaray hawl ku socon lahayd go-aankeeda in la qaato uun kulli ay degdegtoobana waa rajaynaynaa. naga waxaan jecel nahay haddii ilaah yira inaan ku noqonno dhowaan kulley bisha aan soo socoto hadda December qaybteeda hore inaan dalkii ku noqonno oo halkan hawlihii aan u nimid insha allah oo inooga dhammaadaan. waxaan u rajaynaynaa ilaahay idankiis dowlad iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaan wixii loo dhaariyo mid walba ay u dhaarteen qababto oo dalka ka saaro jahwareerkii ugu soo jiray 22 sano oo u adeego danaha dalka iyo dadka oo horumar iyo amni iyo kala dambeyn ku soo celiya dalka. marka kadibna ilaahay idankiis dalkeenna waxaa weeye waa dal qani ah, waa dad qani ah, waa dal meel istraatiiji ah ku yaallo. laakiin waa nagala faa'iidaystay, waxaa naloo soo maray qabiil, waxaa naloo soo maray jaahilnimo, waxaa naloo soo maray daraqyo adadag, daraqyo xun baa naloo soo maray oo noogala faa'iidaystay. insha allahu qof kasta oo soomaaliya maanta meel kastoo isku nool yahay ama gudaha ahaado ama bannaanka ahaado wuu garan karaaba ila tahay haddii kala dambeynta ay soo noqoto mar dambe qof xiise u qabo qabiil iyo wax la mid ah iyo in dalka looga faa'iidaysto oo dadka looga faa'iidaysto ma jiraan. marka waxaanu leenahay dadka soomaaliyeed oo bannaanada joogo inay gacan siiyaan qabiil waxba ma tiro qabiil la ogaaye qabiil waa midkan loo soo maray dadkeenna iyo dalkeenna oo sidaa inay u noqdaan loo soo maray in garab la siiyo dowladda, in garab la siiyo nabaddiisa ay ku soo noqon lahayd,
in gacan la siiyo si nabad lagu helaa, in gacan la siiyo si kala dambeyn lagu helaa, in gacan la siiyo si dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku taagan oo banaanka aan laga wadaarin oo aan gacan ku rimis ahayn ama aan ahayn dowlad faragelin iyo jilaafooyin banaanka aan gardaabo banaanka ah mar walbaba aan loo isticmaalayna isku filan si lagu gaari lahaa danteedna mid ayada ay ku jirtaa. Waad ogtihiin dadka banaanka joogo dhibaatada ay ku qabaan ayaga iyo caruurahoodii, ayaga iyo waalidkoodii, ayaga iyo deegaankoodii, dadku waa la kala lumay. Qoyska Soomaaliyeed waa ku burbureen, caruurihii xabsi bay ka buuxaan. Waxa weeye waxaan u baahannahay kulligeen waxaan la qaadi karo oo ceebteenna ku asturan tahay waxa weeye dalkeenni hooyo oo guriga ahaa, guri baa wax qariyo, gurigeenna inaan ku wada dadaalno inuu noqdo guri nabadeed oo herkeen deegaanadeenna iyo dadkeenna ku filan yihiin. Waxaan u mahadcelinahayaa tiimka suxilqaamay arrintan iyada oo runtii aad iyo aad ugu dadaalo dadka Soomaaliyeed wacyigelintiisa iyo mar walbaba sidii ay ula socosiin lahaayeen arrimaha ka jiro dalka iyo dadka, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay gudahaba. Kulmiye TV iyo Cabdinasiib iyo tiimkiisa aad iyo aad baan inku mahadcelinahayaa, aad baad u mahadsantihiin.